dhulkii gumaystihii dhulkii waa qaybiyey mu halkan aynu joogno dee meelaan wax dheer inaga jirin ayuu maraa baliga war xuduuddood soo dul marteen korka buurtan yaree wadicool ka sokaysaad soo maraysaan dhinaciinay maris marka horta dhibtan buurama ku dhacday ee xagga maaragtaana qaybiska susan usii cidhiiriga ah laba ogaasoo ilmadeera isku hayay laba ogaas oo midna cilmi dheera loran jiray midna loran jiray ogaas nuur ayaa isku haystay hore dhu isku qabsadeen ogaas nuur xaggaasu ka soo jeeday etoobiya la socday xagga etoobiya mar la socday ninka kalena xagga waqooyigusna joogay ogaas nuur ayaa markaa waddanka la raacsanaa xagga ogaasnimada isagii baa markaa halkan xadka keenay xadka horkore jigjaagteedanu mara ahayd isaga halaga durkiyo korku halkan keenay wuxuu dhagax iyo cadceed baa idiga hadhee intay iga daayay dhagax iyo cadceed anaa intii kheyrka badnayd waan goostay beerihii iyo dee duuxyade duuxaan rawa dhidhaa dee imika khudradu shilaa burco ay tagtaa imika ilaa burco oo baabuurta halkan makri salaada subax ma soo martaay ilaa burco ay geeyaan marka berigaasaa haddaba ayaa cidhigan xoog la mariyay weliba xaggan hadda sida kacdaan quljeed magaalada la idhaahdo uu dul maraaba magaalada lafteeda oo xaggaas way naga sii xigaa gudihiu sii galay marka horta saasaa ku dhacday gumaysto saas horta waddankeena dee isagu wada qaybiyey haddana ayuu haddana xaggani aada usii gowracay aada usii gowracay